mas-uuliyiintiisa sarsare waxay maanta si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay dib u fureen howlihii dekedda macmalka ee ceelmacaan iyo garoonkii dayuuradaha ee ciselley oo labadaba ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada muqdisho. Hadalkan oo mas-uuliyiinta xisbul islaam ay ka jeediyeen isla goobaha oo ay maanta booqdeen ayay ku sheegeen in dib u furka ilahan dhaqaale ay ku timid baahi jirta oo loo qabo iyo culays dhanka canshuuraha ah oo ka saaran bay yidhaahdeen ganacsatada soomaaliyeed dekedda weyneed ee muqdisho, iyagoo ugu baaqayna ganacsatada soomaaliyeed in wixii maanta ka dambeeya ay shaynadahooda ganacsi ka soo dejisan karaan dekedda ceelmacaan. waxaanay xisbigu dhankooda ballan ku qaadeen inay u turi doonaan ganacsatada si bay yidhaahdeen ay ugu gaarto shacabka soomaaliyeed badeecaduhu iyadoo mid jaban ah. marka waxyaala hadda wadakadii iyo airborkii asalka ahaa oo magaalo madaxda ilaa hadda maarata ummadda loogu dhibahayo oo wixii ka soo baxaana ummaddii lagu dilayo, waxyaalaha maaragtay ujeeddada ka dambaysaa inay tahay ummaddaasu inay had iyo jeer gacan cadow ay ku jirto weeye. marka dadka doonaya inay cadowga gacantooda ka bixiyaan ummaddana waa talala dirirahaya oo maalin walba mashruuc lagu furahayo wey. kolley baa ummadda tan waxyaalaha laga rabo meesha tan waxaa ka mid a in ay ka fududaato canshuuraadka cadowga uu ku farad yeelahayo inay ka fududaato, weliba aan ayaga waxba loogu qabanaynin marka wax fudud ayaguna ay ka faa'iidaystaan ayaa laga rabaa meeshaan inay ka soo baxaan. runtiina aad iyo aad baan raggii horo markii hore ka shaqeeyey in labadaba la furana waxa weeyaan haddeed waa dadaaleen, dadaalkoodiina waxa weeyaan allah ka ajar siiyo. guddoomiyaha ururka xisbul islaam sheekh xasan daahir aweys waxa kale uu ka hadlay dagaaladii dhowaanahan xisbul islaam iyo xarakatul shabaab almujaahidiin ku dhex marayay deegaano ka mid ah gobolka jubbada hoose, isagoo sheegayna inay dhankooda aad uga xun yihiin waxyaabihii dhacay. waxaan kaloo rabay meeshaan inaan uga faa'iidaysto meelahaas yaantan dagaaladu ka dhacahayeen, dagaaladaas oo jubbooyinka iyo runtii oo dhowr goorna aan ka hadalay, aad baan uga xunnahay waxyaalahaas dagaaladaas dadka aan mudnayn inay dagaalamaan dagaalkoodaas aad baan uga xunnahay. waxaanan runtii aad iyo aad aan weliba aan rabnaa in dagaalkaas inuu joogsado, wixii qalada oo jirayna in ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa lagu xaliyo. waana isku ogeyn oo ku ballannay walaalaha shabaabka, waa ku ballannay in lagu xaliyo kitaabka ilaahay wixii meeshaas ah. si kastaba ha ahaatee, dekedda ceelmacaan iyo garoonka ciselley oo ahaa 2 ilood oo in muddaha soo shaqaynayay ayaa xirmay labaduba bartamihii sanadkii 2006 xilligaasoo ku beegnayd markii midowgii maxkamadaha islaamku ay gacanta ku wada dhigeen guud ahaan magaalada muqdisho, isla markaana ay fureen garoonkii weynaa iyo dekeddii muqdisho.